ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee hay'adana wasuugada iyo sirdoonka qaranka ee qaybta galmudugu oo kaashanaya ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya gaar ahaan kuwtada 15aad ee taliska qaybta 22aad iyo maamulka degmada Guceel ayaa ku guuleystay soo qabashada eedaysanahii ku eedaysnaa dilkii Rabi Hawn hareystay marxuum Cabdullaahi Cali Huday oo ka mid ahaa dhalinyarada degmada Guceel ciidamada amniga ayaa dhowr maalin banaanka u jiray raadinta ninkan oo dilka kadib ka baxsaday goobtii uu dilka ka geystay waxaana dadaal ay sameeyeen ciidamada hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka oo hoggaaminayo taliyaha hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka qaybta galmudug Colonel Faisal Aanood iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Guceel taliyaha ururka 22aad ee guutada 15aad Cabdullaahi Cali Dhimbil taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 22aad iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha amniga aha ay ku guuleysteen soo qabashada iyagoo kaashanaya dadka deegaanka saraakiisha ciidamada amniga ayaa si gaar ah isaga xil saaray soo qabashada gaan ku dhiglahan oo muddo ku dhumaaleysanayay deegaanka dhaca wqooyiga magaalada Guceel ee gobolka Galgaduud saaka waxaan wareejinaynaa mal oo xoolo ari ayaan wareejinaynaa oo konta neef ah ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidii aanu hurnayn nafsadeenana maalkeena inaan u hurno maxaa yeelay waa shay waajib ah oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu dusha naga saaray nimanka la dagaalankooda maalkooda inaan ku bixinana maalka inaan bixinana iyadana waa nagu waajib aan malaynayaa marka waxaan ku wareejinaynaa insha allahu ta'aala taliyaha guutada 72aad ee Abdujaana oo taliyaha guutada Nuriyadiin uu nala joogo ayaan rabnaa iyagana inaan ku wareejino waa laga yaabaa arag xoolo inuu kala badan yahay laakiin nimana dee laba agba ciidanku kala joogaayo ciidankana meeshan shabeelow ayay ku aadan yihiin gorgor ciidankana xoogaa beelo kale isbahaysi ku nala ah iyadoo aagu naga wada dhexeeyo ayaa iyaguna dee bacamaare iyo bacadweyne iyo marka waxaan isleenaa ayagu dhowr gacmood wax ku xiri doonaan saasaan marka xoogaa ariga hadduu hadda olooda guuto u kala badnaado sababta ay tahay ciidanku waa isla ciidankayagii aagoona waa isla aagii laakiin sababtu intaas waaye taliya si lagu sheegay anaga kontankaas neef waxaan malaynaa maanta isugu kaaya horey insha allahu tacaala haddii ilaahay hadda wax kaleto na soo geliyaan diyaara idiinnahay wixii karaanka anaga laakiin maadaama ciidankii aad u socotid kontanka neef baan rabnaa insha allahu tacaala inaad faraha ku sii qabsataan beelaha kaletana waan rajaynayaa iyaguna inaysan idinka maqnaan doonin insha allahu tacaala horow sii socdaan lana anagu garabkiinaan taaganahay waa ognahay marka ciidanka loo fiiriyo tiradiisa ee waxa aan bixinayna inaysan isku dhigmin oo ay wax ay yaryihiin laakiin culays inta ka fara badan iyo ciidamo kale oo kala duwan oo ama ciidan qaran ah ama ciidan qabiil ah ayaa intaan ka baxday noo dul saaran marka insha allahu tacaala waana wada joognaa kontaka neefna beesha sacada wakiil ognahay inaan guutada ataryaha ka tahay aan ku wareejino inta soo dhow taliya beeshan sacad oo degta degmada wasili agagaarheeda maantana kowmaaha inay deeq na siiyaan ama gacan iyo af iyo gacanba nagu caawiyaan naf iyo maalba nagu caawiyaan maanta kow uma ah aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga deegaanka sidaad ugu dhiiran tihiin naf iyo maalba in khawaarijtan lala diriro deegaankan laga saaro sidaad u go'aansateen waa ku mahadsantihiin annagana waxaa naga go'an insha allahu tacaala inaan soo afjarno soo ciribtirno khawaarijta waan idinkaga mahadcelinayaa boqolkiiba boqol sida diiran leh diiranaanta leh ood noo dhiirangelisaan ood noo caawisaan maalin iyo habeen naf iyo maalba aadna siisaan maanta waa maalin taariikhi ah 12 bishii noofembar 2023
walaalahay iyo gudoomiyashii iyo u sareeyaan waxaan kala wareegay 100 neef oo ari ah ay ugu deeqeen ciidanka hoggaanka Soomaaliyeed gaar ahaan guutii 72-aad ay wadajana qaybaha ka jooga Baadweyn iyo Amaara maadaama deegaankaas dad kale ugu badan yihiin haddana dad kale jooga iyo waxba saas lama dhihin anigoo deegaanka aan joogo ogaahay dadka jooga ayay waxay igu talagaleen inay mar kale isii dhiirigeliyaan maadaama wax badan la joogay adda kornaan la joognay dhowr bilood ka hor ciidankeena qaar ka mid ah la joogeen oo dadka Amaara qabtay Baadweyn qabtay annaga aan nahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan leeyahay mudane gudoomiye adiga iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta socota iyo gudoomiyaha amniga dhammaan oo wax badan nala shaqeeyay saaxiibkay Cabdimanaan meel walba isla marnay waxaan leeyahay guuleysta Soomaali Maxamed meel walba joogto waxaan leeyahay beelweynta Sacad ku dayasho ayay mudan tahay wax walba la sheega ninkii khawaarij naf iyo maal inuu ku bixiyo la dagaalankooda go'aansaday wax leeli kara ma aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin boqolkiiba boqol idinkaga mahadcelinayaa xoolaha laygu wareejiyey ciidanka hoggaanka Soomaaliyeed guutada antaliya guutada ka ahay aad ku wareejiseenna ilaahay idinkiisa si sharaf leh ayay u gaari doontaa layguma yarayn waa igu filan tahay waan kugu yaraynayaan laydhihin wax badanaan lay caawiyey maanta kowmaha shalay kowmaha maantana kumeeka waan ogahay inay soo socoto tootan ka daran waa ogahay inay soo socoto tootan ka badan haddana insha allah waxaan rajaynayaa kontankan inay noqoto 500 deegaan kalean deganahay gudoomiyaal leh oo beelo kale leh dadkaasna deeday ku gaar ku yihiin intaasna qaada nin kasta ma helaayo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa sharaf iyo wanaag ayaad leedihiin guuleysta. ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee hay'adana wasugida iyo sirdoonka qaranka ee qaybta galmudug oo kaashanaya ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya gaar ahaan kuwtada 15-aad ee taliska qaybta 22-aad iyo maamulka degmada Guceel ayaa ku guuleystay soo qabashada eedaysanahay ku eedaysanaya dilkii Rabbi hawn haraystay marxuum Cabdullaahi Cali Huday oo kamid ahaa dhalinyarada degmada Guceel ciidamada amniga ayaa dhowr maalin banaanka u jiray raadinta ninkan oo dilka kadib ka baxsaday goobtii uu dilka ka geystay ahaana dadaal ay sameeyeen ciidamada hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka oo hoggaaminayo taliyaha hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka qaybta galmudug Colonel Faisal Aanood iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Guceel taliyaha ururka 22-aad ee guutada 15-aad Cabdullaahi Cali Dhimbil taliyaha guutada 15-aad ee taliska qaybta 22-aad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha amniga aha ay ku guuleysteen soo qabashada iyagoo kaashanaya dadka deegaanka saraakiisha ciidamada amniga ayaa si gaar ah isaga xil saaray soo qabashada gaan ku dhiglahan oo muddo ku dhumaaleysanayay deegaanka dhaca wuquuyiga magaalada Guceel ee gobolka Galgaduud
الله الله يكرم راسي.